wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaani ayaa xadhigga ka jartay madrasadda boardingka agoomaha ee degmada Wadaamago ee gobolka Saraara. Madrasadani waxay hirgelisay Canab Maxamuud, waxaana munaasabadii loo qabanqaabiyey xadhigga jarka boardingka ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Wadaamago iyo gobolka Saraar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda. Daro Canab Maxamuud ay ka mid tahay fikrada badan dadka badan ay sheegtay. Waxaa la leeyahay wixii ka soo shaqeeyay madrasadan ee khayrka shaqaystay ee ay ugu horeysay Canab oo aasaasaha ahaa, iyadoo lagu tilmaami doono aasaasaha khayrka, iyo waxaa la leeyahay wixii kale cid walba leh ka soo shaqeeyay gabdhaha kale ee faraha badan leh iyo cidda kale ka soo shaqeysayba. Waxaa la leeyahay wixii khayrka ka soo shaqeeyay kuwa dhisay iyo kuwa dhulka leh iyo kuwa wax ka geystay iyo kuwa kursiga keenay iyo kuwa hadheer taagan iyo culimada shaqaynaysa iyo kuwii hore ee shaqada soo bilaabayba. Intaba ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaban ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay haydin barakeeyo halkan arrinta weynaad gashateena diiniga Allah haydin barakeeyo. Reer Wadaamagoona waxaan leeyahay war tacabkaa halkaa la dhigay, rag iyo dumarba ka qayb qaato, ardaydana keena, idinkuna dadaal oo dadka idin yimaaday ee kuwiinaba soo dhaweeyo wax qabsada waxbaa la ydin qabtay ayaan leeyahay. Culimadu waxay ka yimaadeen Hargeysa, Burco, Buuhoodle, Saraar, intaasoo gobolba culimadu waa ka yimaadeen. Idinkana ilaahay haydin barakeeyo. Culimadu waa nuurkii waddanka, waa nuurkii diinta, waa kuwaynu ku dhisannahay, waa kuwa nolosheenna oo dhan diintay ku dhisan tahay. Waa fikters, waa warshad waxbarasho oo diiniya. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaa dadkii ku tabcay ee ay ugu bowdheertahay Canab Maxamuud Cali ina Faara Xarbi. Maxay ahayto maasha allah, aad iyo aad ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ka jasaay siiyo sida ay isugu hawleen ee maanta ubadkeenniya ay ugu soo gurmadeen. Waxaan u ducaynaynaa cid allaale ciddii aasaastay, hindistay, samaysay, halkaa soo gaadhsiisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay, u tartamaba alla yidhi janno samaawaadka iyo dhulka leeg u tartama. Ilaahay waxaan ka baryayaa Canab Maxamuud Cali iyo cid kasta oo agoonta qiimaha iyo muuqa muuqda leh ka hawlgashay, hantigeeda gelisay, ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannada. Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay ahamiyadda ay boardingkani u leeyahay degmada Wadaamago. Wasiirka shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada Hinde Jaamac Gaani iyo Canab Maxamuud aasaasaha madrasadani gaar buu leeyahay. Anigu waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu keligay ama maxay ahayto waa u badan tahay inaan la odhanin, aan maxay ahayto mahad gaarna la ii naqin. Runtii haddaad doonaysaan arrintan ilhaamkan beri hore oo sanadka markay ahayd 2012 ayaan ku soo noqday dhulka anigoo in badan ka maqnaa aniyo odaygaygii carruurtayda. Marka waxaan arkay, waxaan tegey Qorlugud baan tegey, waxaan tegey Buuhoodle, waxaan maqlay oon labada dhinacba ka maqlay, oon agoon badan arkay. Ka shaale madaxaygay ka bixi weyday markaan joogay Qorlugud iyo markaan joogay Buuhoodleba. Waxaan u mahad celinayaa ciddii madasha soo agaasintay, waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna aan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu saaro qurba joogta reer Maraykan ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago, oo iyagu suurto geliyay inaynu markaskan maanta gacanta aynu ku hayno aynu xadhigga ka jarno, kaas oo aynu rajaynayno in ay galaan caruuraha agoomaha ah ee deegaankan guud ahaanba ku sugan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa haydin ku daro. Waxaan runtii odhanayaa maanta iskuulkan furitaankiisa ama markaskani waxaan isleeyahay waa maalintii ugu habboonayd iyo meeshii ugu habboonayd. Waa maalintii ugu habboonayd oo mid dhow iyo mid dheeriba way ka Ahmed Sake Ibrahim, Somali News TV, Hargeysa.